garoonka kubadda cagta ee xaafadda maxamed moogey ee magaalada hargeysa ayaa maanta waxa ka dhacday qisaar argagax gelisay bulshada ku dhagan xaafadaasi kadib markii garoonkani kubadda cagta lagu ciyaaro ee ku yaala xaafadda dhexdiisa laga helay qolfoofka dadka deegaanka ay u maleeyeen in muddo dheer halkare ku waasna ay dadka deegaanka intaasi ay ku dareen inaanay ku arag dhacdadani oo kale balse ay tani tahay mid ay aad uga naxaan iyadoo garoonkani kubadda cagta ee xaafadda maxamed moogey booyada ka soo dhaxmartay taayirkeedu uu ku leecay god kaasi oo markii dambe lagu ogaaday inuu halkaasii ku aasna marxuum waxaana u sheegeen muqbaahiyaha bulsho wixii markaas ay indhahooda ku arkeen bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam halkan ay dul taaganna waa meed ba halkan yaala lafiisi meedkan waxaanu ka soo saaray garoonka maxamed moogey garoonkan 20 sanadood lagu ciyaarayay ayaa saaka gaadiidkii xafada u dhaaminaya booyadaha ay mareen een gaadi kamida booyadaha xafada u dhaamiya ayaa een dul maray dabatan bir soo taagan buu arkay marka wax kale uu qaatay kadibna een uu ku degay gaariga la degtay gaariga markii la degtayna uu degay dabeetana bir buu kor u qaaday waxaa saaraa saqafyo bira baa saarnaa iyo sabradii waxbaa loo dhigay biraa loo dhigay birii buu ka qaaday dabeetana inuu meydiya buu arkay dabeetana uu kusoo qayliyey kadibna waanu tagnay waxaanu aragnay inaanay xabaal wadareed ahayn oo ay xabaal qura tahay ciidanka bileyska waanu sheegnay taliga xogeynta saldhigga bileyska waa loo sheegay isna uu sheego dowladda ilaa mid dowladda qaabilsana uu la hadlay degmada maxamed moogana way iyaduna way la socotay arrintaas oo xoghayaha guddoomiyuu maqnaaye muu joogay maanta malaa muu joogina xoghayaha khadar baa hawshaa nagala qayb galay arrintii dabeetana waxaan isla garanay in meydkii laga saaray maca degmadii maca saldhiggii waanu ka soo saaray meydkii oo kan imika lafii halkan yaalla sideediina waanu aasnay waanu baadhnay hareeraheedii oo xaafadda isugu tagtay oo waanu qodnay inaan xabaalo kale ku jiraan iyo waxaas marka waanu ka weynay xabaalo kale meydkan oo qurun buu ahaa waanu kafannay mar dhowna waxaan doonaa inaanu qaadno haddii alla halka xabaalo ugu dhow aan ku soo aasno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu garoonkani ay dhacdadu ka dhacday ayaa ah mid ka mid a garoonnada ugu camiran ee inta ugu badan ay ku ciyaaraan dhallinyarada kubadda cagta ee ku nool xaafaddani maxamed moogey ee magaalada hargeysa maxamed cabdi qalinle muqbaahiyaha bulsho hargeysa.